قليه شناد وكيلة سوماليلاند قلهني قلها وكيلة وقليه شناد وكيلة سوماليلاند يرتو لقصوا بلابو 18 ماي 1991 مركي قولي ستاجد لرسو نقضي وانا قليه لبعض ستوس شعبكو وصدورتان يدو قليه كهريي لبكون يشنتي ستوس شعبكو صدورتين هلك قلهن لقصوا دورتي دورشدي اسكو سجناي اسكو سكناي dalka ka dhacday 19 May 2022 doorashadaas ku sidneyd oo ahayd doorashadii shacabka Soomaaliland ay ku soo doorteen golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka degmooyinka dalka doorashadaas ay soo diiwaan galiyeen 1 milyan iyo in ka badan oo codbixiye kala dhacday 2007 goobo doorasho oo ka tirsan 3 ilaadanka degmo doorasho ee dalka iyadoo musharaxiinta ku tartamay tiradoodu ay ahayd 246 musharax oo sharaxna golaha wakiilada iyo 552 musharax oo sharaxna golayaasha deegaanka kana kala tartamayay 3 xisbi qaran kulmiye wadani iyo wixii doorashadan oo goobjoog ka ahaayeen beesha caalamka iyo ururada arrimaha bulshada dalka waxa doorashadan lagu tilmaamay tii ugu wanaagsanayd ugu xasiloonida badnayd oo aan wax murana iyo ismaandhaaf aan ka iman نتيجة الرعاة ورشدة وحكوميش كدورشون كقرن كل واقعين وددي ولا حيسي لبادي تون إلى لحدي تون لباتن كوبيا لباتن ولما دقموين كي يقبل هذا ذلك كل واقعين هل كم محكمات أي كل محكمات سرنا تطبادي تلاي لباتن يكوب أيان صحيين نتيجة دورشدة إذا كل رعاة وقولنا لو واقعي سيدي كوميش كا doorashooyinku natiijada horraca uga shaaciyeen waxaana ku soo baxay 26 midane oo golaha wakiilada inay xubno ka noqdaan kuna guuleystay taasoo 3 xisbi qaran ay u kala heleen xisbiga wadani oo ugu badnaa oo helay 3 kursi mudane halka xisbiga xaakimkuna helay 3 mudane xisbiga u cudna u helay 2 mudane fadhigii ugu horeeyay doorashada shirgudoonka fadhigii ugu horeeyay wuxuu dhacay 3 August 2022 waxa fadhiga ka soo xaadiray 8 mudane oo ka tirsan 28 mudane ee goluhu ka kooban yahay halka 1 mudane uu fadhigaas ka maqnaa fadhigii koowaad ee golaha wakiilada wuxuu gudoomiyaha maxkamadda sare ku dhaariyay mudanayaasha cusub isagoo gobol gobol loo dhaariyay sida qodobka 44aad ee dastuurku dhigayo sidoo kale waxa isla fadhiga ugu horeeyay lagu doortay shirgudoonka golaha oo kala ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad dhaarinta kadib Lowlander kadib waxa si rasmi ah fadhiga looga shaaciyay musharaxiintii shirgudoonka oo tiradoodu ahayd 6 mudane kuwaasoo gudoomiyaha ay u tartamayeen 2 mudane oo kala ahaa mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo mudane Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon halka gudoomiye ku-xigeenka koowaad ay u tartamayeen mudane Siciid Mira Faarax Giiri iyo mudane Cumar Jaamac Faarax gudoomiye ku-xigeenka labaadna ay u tartamayeen mudane Cali Xaamid Jibriil iyo mudane Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qadax doorashada shirgudoonka oo gudoomiyaha maxkamadda sare gudoominayay waxay mudanayaashu goluhu cod gacantaaga u kala codeeyeen 6 musharax ee 3 xil markiiba ay 2 mudane u tartamay midkiiba ay 2 mudane waxayna u kala heleen sidan xilka gudoomiyaha Cabdirasaaq Khaliif Axmed wuxuu helay 4 cod mudane Yaasiin Maxamuud Xiir wuxuu helay 39 cod xilka gudoomiye ku-xigeenka koowaad mudane Siciid Mira Faarax Giire wuxuu helay 14 cod halka mudane Cumar Jaamac Faaraxna uu ka helay 4 cod xilka gudoomiye ku-xigeenka labaad mudane Cali Xaamid Jibriil wuxuu helay 14 cod mudane Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qadaxna wuxuu helay 18 cod waxaana sidaa ugu guuleystay xilalka shirgudoonka 3 mudane kala ah mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed gudoomiyaha golaha wakiilada mudane Siciid Mira Faarax Giire gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada mudane Cali Xaamid Jibriil gudoomiyaha ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada waxa maalinta dhismay oo goluhu yeeshay shirgudoonkii golaha hogaamin lahaa xiluu reejintii shirgudoonka golaha 7 August 2022 munaasabadda xiluu reejinta oo ahayd oo ka soo qayb galeen madax qaran oo ay ka mid yihiin shirgudoonkii hore shirgudoonka cusub ee golaha la doortay gudoomiyaha maxkamadda sare wasiirka xogta golayaasha wasiirka horumarinta maaliyadda gudoomiyaha xisbiga wadani gudoomiyaha xisbiga wacid gudoomiye ku-xigeenka labaad xisbiga kulmiye maayirka caasimadda qaar ka mid ah madaxda xisbiyada xildhibaanadii hore iyo xildhibaanada cusub ayay xilkii kula wareegeen shirgudoonka cusub ee golaha cusub doorteen 3 August 2021 مناسبة حوروجينتا أيو شرقدوم كي هره أي كتشوجين قدومية مدن الباشا محمد فارح يكوحين كيزيكوات أحمد ياسين شيخ على أيان له أي سير رسمي يحرك شرقدوم كا ولا هو كله دوجوري شيء قدوم كعصب يدور حوروجينتاس أو مضحدي كسوق غيب كشيء هذا لك للدوان كتشيدين وحش القدوم كي هره قامانين حلك أي غرن كأوسه هين يوحقبت كودي وحنا شرقدوم كعصب ودعيين إن الله حلك غرنك يقدوم أنت كلها عصب أفضليه قدوميه هره قدوميه عصب وحي كلا سرحدين بكمتيدي لصوكو بي هانتيدي قورتيدا إياما قورتيدا يقولها وكيلادا تيرادو داي هيركا مريان وحانا كميدها وحيابيها أي وريتشيين لوغاكي وحقبتك مددي يقولها أي تشوغين كوبي توم بوغيري أو ككوبان سياسة حماملكا يقولها هبراعية الشغادة قدشادا حيالك يقولها هريالا إي هيركا كلا مريان شغالها يقولها وكيلادا تيرادو دا إي سيدا كالي قلب كيدس بياشا قوله يشاي ليه هاي أنت يا سعودي مناسبة واحد لك كذي ما راح يديك الدوانيت إيكس وغير كشيء وحنا كم إذا هاد قدومية حسب كمعارض كا مدنا عبد الرحمن عبد الله عرّة ومركها قدومية حسب كها قدومية حسب كوعد فيصل علي ورابع ما يركع عاصمة دهر جيسي عبد الكريم أحمد موجي قدومية كعيان كلاباد حسب كل مية أحمد عبد الدهري وسير كهري مالية أنا قدومية كعيان كي كلها وكلها مدنا عبد العزيز محمد صمالي حلي بان أحمد عبد كيشاندي وقولي هورا كم إذا قدومية الحلقة وريتشي مدنا باشا فارح قدومية كعيان كي هري مدير أحمد ياسين شيخ علي يعني وحنا مناسبة داش هذا شرف لوسي شرقتهم كي هراء قدوميها محكمة السرية قدوميها قلوها قول سدا قدوميها حسب الغرنكة يحقيها قول قلها وقدوميتي قدوميها عصب مدير عبد الساق خليف وحقدوم كي كهرية وقام هذا نقي حلوريتين تأيسيد يسوع قاسمين مركي حفلت حلوريتين تلماتي وحنا لبعض قدوم سر رسمي وكلا وريجين حفيز كي قدوم كقلها وحقبت كي كالفريق كواد كالفريقان كوات وحوها كالفريق جوهرية قلوه قبطه بركا قلوه حكود ذالي إنه لستو شو قدامكي إنه لستو قديدي إنه لستو حفيسيدي بركا الشغلة إنه كانوا قبلنا وحيو بدنته هاي اسمه كلهم بيو بدنته كالفريق الضبع يروح شروعة قلوه إن شاء الله إنك استودع وحقبت بدن هل كان لقبته قديدو الشقيان هذا نوع حيو بدنته هاي اسمه قديدو لما يسترمي حراسات كي ولا حاجات شيء رماسي وبدين هذل أو هذل أو هذل أو كهذل بشي أوردن $7 أو كلية كدرسو فرين كستو أدرتانا وكوبلاش هذا با سياد غشبته أديك كافية فضلا قراع حدق 6 إبر 6 أفرجيز أما حدق 2 إبر 2 أفرجيز استعمال شبكة دوغو بلارن جيجي سوماليلاند.